شركه جرايده هبنمدي خلي اها او قبطه قيبها كلا دوونه ورفديينكا غودوميي كولا شعب كا بارلمانكا تومناد سوماليا حتىنا احمدن كاتيرسن بارلمانكا كوبي تومناد سوماليا يا waxaa uu si qoto dheer uga hadlay khilaafka si xoogaysan iyo u dhaxeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo maamulka uu matalo ee koonfur galbeed soomaaliya kaasoo la xiriira xaaladda doorashooyinka ee imika taagan gudoomiye maxamed mursal ayaa waxa uu sheegay in si loo sii ambaqaada hawlaha lagu doonayo dhameystirka doorashooyinka in muhiim ay tahay in si qoto dheer loo dhageysto doorashooyinka ay qabaan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo qaar kale oo uu sheegay inay ka mid yihiin maamul goboleedyada hadalkiisa ayuu ku daray inaan la dhaari karin xildhibaanada labada aqaliyadu ay maqan yihiin mudanayaasha laga soo doorto deegaanada maamulka koonfur galbeed waxaana dowlad goboleedyada kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalka gaadhista khilaafkani baarlamaanka 14ka haddii koonfur galbeed ay ka maqan tahay baarlaman federaal lama dhaarinayo waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday 3-4 dowlad goboleed baarlamankiisa la dhaarinayo because baarlamaanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member states ka xubnahoodu ka koobmaa shirkan saxafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtideeda ku aadan xal u helida khilaafka soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed markuu goreys waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan waxaan rabaa arrinta koonfur galbeed ku saabsan waxay la tahay koonfur galbeed 5 bishii abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka koonfur galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay runtii dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagnayd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa khaasatan madaxweyne cabdicaziis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergisho maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho laga hadlo doorashada dadban dowlad goboleedyadii dhammaan si iskumid ah ayay u qabteen yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin runtii waxaa muhiim ah koonfur galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale waxaa saaran waajibaad mid ka saaran dowlad goboleedyada kale la mid ah kama duwana dowlad goboleedyada kale waxay kaga duwan tahay malaha sidaa daraaddeed maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa kaloo jira baarlamaanka federaalka haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlamaan federaal inuu yahay sidaa daraaddeed waajib ay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 1-iyo-kontonaad ee dastuurka ku meelgaarka ah sharci xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco khilaafkaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda aanan weli baarlamaanka uusan samayn asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo
sida loogu yahay xildhibaanada labada aqal ee laga soo durtay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa inta ugu badan waxay diideen qaadashada shahaadada xildhibaanimada maadaama guddiga doorashooyinku ay hakiyeen saddex xildhibaan oo baydhabo lagu soo durtay xilli ay madalsan yihiin 14 bisha in la dhaariyo mudanayaasha labada aqal ee shahaadooyinka qaatay waxana xusid mudan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay mar kale soo saareen warqad ay ku muujinayaan in dib loo qabanayo doorashada mudanayaashaasi 4 ah ee kuraastooda lagu haysto in ay baal marsan yihiin habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka idaar usmaagne wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland